habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa RTN meel waliba aad inagala socotaan waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimada TV go toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi caawana anigoo farxiya Cabdalla Muumina ayaa idin waramaya qodobada daawan doontaan waxa kamid ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa digniino hor la ka soo saartay roobab dabeylo wato ku soo wajahan Soomaaliya anigu simple waxaan idin ballan qaadayaa sharciga sida uu yahay oo ansixiseen inaan u fulino wixii warcelinay la nooga baahdana aan idinku soo celino ayaan ballan idin qaadaynaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka dawladda Mareykanka ayaa malaayiin doolar dul dhigtay madaxa muwaadin Mareykana oo ka barbar dagaalamay Al-Shabaab